haddii aad tahay qof waddankiisa kusoo galay laakiin weli green card kaana haysan, haddii aad tahay qof green card muddo badan haystay laakiin oo la gaaray xilligii citizenship-ka ama la gaari doono laakiin rajeynaya inuu citizenship-ka ama muwaadinimada waddanka Maraykanka apply gareeyo, haddii aad tahay qof bannaanka waddanka jooga oo aan wax aan qaxooji aan ahayn raba inuu waddanka kusoo galo, intaasba haddii aad kamid tahay saddexdaas karagori haddaad kamid tahay waxaan kugala talin lahaa inaad videogan dhamaysid. Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga ee YouTube channel-kayga iyo Facebook page-kayga ku xiran dhammaantiin, walaakiin Cabdullah Salaad Maxamed waa hawada idiin soo maray. Salaam diiran, salaam qaali, salaam qaali gutiin, salaam walaaltinimo shucaali maxabay ka buuxda dhammaantiin kulligiin idilkiin. Waxaan idin ku soo dhaweynayaa YouTube channel-kayga iyo Facebook page-kayga. Asxaabta qaaliga ee ku cusub Facebook page-kayga, waxaan ka codsanayaa inaad page-kayga like garaysaan, sidoo kalena isoo faallo garaysaan insha Allah. Hadii ilaahimo sidaa fiisin la mid ah asxaabta ku cusub YouTube channel-kayga, waxaan idin ka codsanayaa inaad channel-kayga subscribe gareeyaan, sidoo kalena bell-ka furtaan. Asxaabta cusub oo lagu daray asxaabtii hore, waxaan idin ka codsanayaa inaad video iskaga like garaysaan, comment in ireebtaan haddaad haysaan wax talaa ama tusaale ama xitaa aad su'aal qabtaan, insha Allah hadii ilaahimo waan ka jawaabi doonaa labada dhinacba, haddaad iga soo weydiisaan Facebook iyo haddaad iga soo weydiisaan YouTube channel-ka insha Allah hadii ilaahimo. Asxaabtii qaaliga ah sida kusuntiin, dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saartay sharci ugu talagashay inuu ku xakamayso dadka Maraykanka yimaada oo usoo dhoofa ama loo dacwoodo ama isagu fiisa helo sida lotarig oo kale ama siyaabo kale ha ku yimaaday sharci lagu xakameynayo oo la yihaahdo public charge. La yihahdo public charge waxaa la yihahdaa qof walba oo xalashaan culays ku noqday dowladda, axdaasi kale ira waxaa la yihahdaa qof walba oo ku tiirsan caawimaada oo ku tiirsanaaday caawimaada macnaha waxaan lahay dowladda ku tiirsanaada oo dowladdu wax siday oo cahir ka qaatay oo lacag ka qaatay oo calashaan guri ay u kiraysay waxaasoo dhan ayaa la yihahdaa public charge. Hadduu rabo ha shaqo tago, xitaa haddii uu u qaato assistantiga dowladda ama caawimaada dowladda wax la yihahdo income maintenance oo ah qofkan wixii uu shaqaysanaya ama wixii haysan ku filnayn, marka hadduu u baahan yahay in xitaa la kabo kabitaan ay tiraa Soomaalidu, haddii dhaqaalihiisa la kabo oo macnaha maxaa noloshiisa la kabo, xitaa hadduu u baahan yahay weli waa public charge. Marka public charge waxa waaye, haddaan horta ergaas istuul taagno, qof walba oo dowladda uga baahan assistant ama caawimaad weliba joogtaa. Okay, marka dadku waxay runtii jahwareer badan ka muujinayaan xilliga uu dhaqan gelayo dadka uu saameynta ku yeelanayo, waxaasoo dhan ay ka hadlayaan oo laba qof oo Soomaaliya oo aragtid oo hadlayso, markaad aragto waa dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay dadkoodii keenaan macnaha maxaa la u dacwoodaan. Marka laba qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa barnaamijkas, markaad aragto siyaabo kala duwan ay u hadlayaan si aan calashaan sidii barnaamijka uu dhaqan gelayo ama waxyaabihii uu taabanayo waxaan ahayn ayay calashaan uga hadlayaan. Dadka qaar waxay leeyihin wuxuu dhaqan galay barnaamijkan maalintii Donald Trump la doortay, haddii aad ilaa hadda hadda dowladda wax ka cuntay waa lagu diiwaangelinaya dadaale. Dad waxay leeyihiin November ayuu dhaqan galay, sanadkan bilaabmaysa ayuu dhaqan galay, lakiin waxaas waxay ku qorayeen sharciga weyna ku dhawaaqday qoladan socdaalka qaabilsan dowladda Maraykanka way ku dhawaaqday, waxay dhahayn xilligaas ayaan dhaqan gelinaynaa. Marka waxaasoo dhan waxay dhahayn in wax la aqriyo dadka Soomaaliyeed badanka haddii aan nahay waxba ma aqrinno anaga, kutirikutaanta iyo goormuu dhaqan gelaya xilligaas ayuu dhaqan gelaya, war adiguna calashaan waxay ka jecel yihiin afka wax looga sheego. Marka waxaan sharciga aqrino, marka horta yuu saameynaya horta goormuu dhaqan gelaya horta noo dambeysa yuu saameynaya, wuxuu saameynaya qof kasta oo macnaha maxaa la dhahayay fiisa kusoo galay waddanka Maraykanka oo weli green card haysan. Marka haddii aad tahay qof kasta, haddii aad tahay qof waddanka Maraykanka fiisa kusoo galay, fiiso nooc raba ha noqdo ama lagu dacwoodo ama lotary ha noqdo ama shati shaqo fiisa shatiga shaqada oo waddankana ka shaqeynayo sanis ha noqdo, wax walba ha noqdo, haddii aad tahay qof fiisa kusoo galay weli aan green card haysan, sidoo kale haddii aad tahay qof green card holder ahaa oo green card wax badan haystay laakiin citizenship kaan haysan oo raba inuu citizenship ka apply gareeyo, sidoo kale haddaad tahay qof waddanka banaankiisa jooga oo doonaya waddanka Maraykanka inuu soo galo, sidaad rabtaba kusoo galo, fiisa shati shaqo hayso, lotary hayso, macnaha maxaa qofka ku dacwoodo laakiin aan qaxooti ahayn, wixii qaxooti ah ayagu waa meel kale, waayo qaxooti marka waddanka la keenayo dowladda ayaa keenaya. Qof kasta oo qaata ayaa la yihahdaa public charge. Dad badana waxaan arkayay dhahaya calashaan medicaidku kuma jiro, medicaidka marka laga hadlayo waxaa waa caruurta iyo islaamaha uurka leh, waa exceptioniska oo sharcigu sameynayo ayay kamid tahay. Haddii aad qaadato medicaid ama kaar caafimaad haddaad qaadato laakiin aad gabar uur la tahay waa caadi oo calashan sharci uu kuma qabanaa, sidoo kale waana emergency ahaan, laakiin markaad dhasho kadib haddii aad calashan sii wadato oo aad calashan kusii sii cusboonaysato oo kaarka aad sii haysato waa wax kale, waa calashan markaas waxaa noqonaysaa public charge oo waxaa lagu gelinayaa qaanadii kale oo dadkii caawimaada dowladda iska qaadanaya aad kamid noqonaysaa, waxaaba inuu madacwo karays. Sidoo kale caruurtoo kale waa iska caadi ayagan, waxyaabaha emergency-ga oo gabadha ku dhalayso kale ama macnaha caruurtoo kale waa iska caadi. Waxaa jira barnaamijyo kaleoo la yihahdo sida Soomaalidu ay tiraado kale barnaamijkan caanaha caruurta la siiyo kale oo iyo waxay dhahaan Soomaalidu kaasoo kalena waa iska normal, laakiin wax laga hadlayo waxa waaye barnaamijyada joogtada oo calashaan sida section 8 oo kale, food stamp oo kale, SSI-d oo kale, waxyaabaha noocaasa oo joogtada oo maalin kasta ama bil walba aad ku tashato ayaad waxaad ku noqonaysaa public charge. Marka qof kasta oo green card raba oo waddanka fiisa ku yimid oo laakiin green card ka raadinayo markuu dowladda apply gareeyo oo ka apply gareeyo oo farihii marayo, waxaa la weydiin doonaa
public charge inaad noqotiin kale waa lagu baari doonaa. Marka lagu baaro hadii la helo inaad calaashan assistant dawladda isticmaalaysay ama inka maintenance u isticmaal ama si toos u isticmaal oo kabid ama isticmaal ama si toos u ku tiirsanaan u isticmaal, hadii waa lagu reject gareey doonaa waxa lagu dhihi doonaa green card ma siinayo. Sidoo kale hadii aad qof green card haystay oo macnaha maxaa lahay muddo soo haystay oo la gaaray xilligii aad muwaadinimada ama citizenship waddanka Mareykanka apply gareey doonaa hadii la gaarina, hadhowtu waxa lagu dhihi doonaa laguma siinayo. waxyaabaha sharciga ku qornay ka mid ah oo qofka loo fiirinayo citizenship ayaad rabtaa public charge inaad ahayd inkale waa la fiirinaya, green card ayaad rabtaa public charge inaad ahayd inkale waa la fiirinaya. Sidoo kale laakiin waxaa ka duwan dadka banaanka ka imaanaya shati shaqo ayaad haysataa waxaa la fiirinayaa inta lacag aad haysatid, calshan tan waa profession ama waa kahortag oo kahortag ahaan ayuu qofkaas u sameynaya. tusaale kale lotery ayaad rabtaa waddanka inaad ku imaato, kadib dowladdu waxay iska difaacaysaa inaad public charge aad noqoto, kadib waxay ku leeyihiin dhaqaale kugu filan ma haysataa, lacag ma haysataa. marka hadii waxay ku xiran tahay calashan dhaqaalaha aad haysato, haddaad tiraahdo qof aa Mareykanka jooga ay caawinayana waxaa la fiirin doonaa qofkaas inuu public charge uu mar u noqday ama macnaha maxaa lahayay barnaamijyada ama assistancyga dowladda uu isticmaali jiro qof ku tiirsan u ahaa. marka hadduu qofkaas ku tiirsanaaday calashan waa lagu reject garayna, waxaa leeyahay qofkaas ayto kuma noqon karo affidavit of support kuma siin karo. of support form waxaa la yidhahdaa form la buuxiyo oo qofka uu ku ballan qaadayo qofkii waddanka Mareykanka markuu yimaado inuu caawin doono oo waxyaabaha asaasiyaadka oo dhan ka caawin doono si dowladda u baahnaa doon. marka qofkaas incomekiisa sidoo kale la fiirinaya waxaa soo gala lacagta soo gasha, waxaa leeyahay maxaa kusoo gala qofkan caawisid. marka incomeka la fiirinaya inuu qofka aad calashan leedahay uu caawinaya public charge noqdaa la fiirinaya, labadaas saameyn ay ku yeelanaysaa. hadii aad tiraahdo laba option waaye, option waxa waaye in qofku caawiyo waddanka Mareykanka jooga, optionka kale waxa waaye inaad tiraahdo anaa iscaawinayo isku filan. marka anaa iscaawinayo markaa tiraahdo lacag fara badan ayaa lagaa rabaa inaad account ku shubto oo lagaa arko. hadii aad tiraahdo qof ay caawinayana qofkaas ayaa la baaraya public charge ma noqday, dowladda assistantigeed ma qaatay qofkaasi, qofkaas incomekiisa soo galaya labadiina midin ku filan yahay ama haddii qoys kula socda qoyskaaga midin ku filan yahay waxaas ayaa la filan. laakiin qaxootiga waxaa yidhi waa buda gooni utuman kuma jiraan waxaan odhan qaxooti hadduu imaado micnuhu waxa waa dowladda keentay, dowladdu iyadaana mas-uulka wixii qaxooti ay keento. marka waxyaabaha public charge lagu noqdo qaxooti kuma jiro. marka haddaad qaxooti tahay waxbaa ka welweli sharcigaas uu saameyn kuma leh. goormuu dhaqan gelaa, dadka qaar ayaa waxay leeyihin saddex bilood koor ayuu dhaqan galay, saddex sano koor ayuu dhaqan galay, laba sano koor ayuu dhaqan galay. barnaamijkan caawa aan joogno dhaqan gal maa ma socdo, qofna laguma ablay garaynaa. laakiin wuxuu dhaqan gelayaa bishan February oo aan ku jirno 24-teeda. wixii ka dambeeya haddii aad public charge noqoti ama macnaha maxaa lahayay aad asinta dowladda qaadato waa lagu record garaynayaa. qof ma public charge noqdo maxaa ka dhala kara? marka waxaa ka dhala kara laba cawaaqib ayaa ka dhala kara. cawaaqibka koowaad waxa waa oo dad kala duwan calashaan saameyn kule qofka citizenshipka la garaynayo oo green card ka soo haystay oo green cardka waqtigiisa ama ka dhamaaday ama gaaray calashaan green card badanku waa 10 sano soo maa intiisa badan. marka 10 sano marka uu yahay qof markuu 5 sano haysto ayaa waxaa la siiyaa dhalashada waddanka Mareykanka ama muwaadinimada waddanka Mareykanka. marka 5 sano ayaad gaartay kadibna waxaad codsatay calashaan citizenshipka ayaad codsatay waa lagu soo reject garaynaya. markii 10 sano la gaaro hadii reject uu kugu socdo mar walba aad apply gareyso, hadii reject uu kugu socdo 10 sano kugu gaarana oo xilligii deganaashahaagu uu dhamaado green cardku waxa la yidhahdaa waa permanent residence ama macnaha waxa la yidhahdaa waa deganaasho adiga waddanka Mareykanka ayaad iska deganaanaysaa, ku noolaanaysaa, ka shaqaysanaysaa, wax ka barakaraysaa. marka hadduu waqtigiisa dhamaado green cardka waa lagu deport garaynaya. dadka qaar ayaan calashan ku baraarugsanayn in macnaha maxaa la report gareyn karo. barnaamijka waxaa la soo isticmaalaya 130 sano ayuu jiray sharciga hadda, laakiin hadda waa la update gareeyey. assistance dowladdu bixiso oo aan awal ku jirin ayaa lagu daray, sida caafimaadka kale waxyaabo badan oon ku jirin ayaa lagu daray, sida kirada oo kale ama housingka oo kale, waxyaabaha section 8 waxaan idhahno kale, waxaas oo dhan kuma jirin, medicaidka kale isku jirinaan filaya, laakiin ssi-ga iyo barnaamij kaleo hadda iga maqan ayay ahaayeen awal. marka hadda waa la bediyey, shuruudihiina waa la adkeeyey. waxaana loo isticmaali jiray barnaamijkaas waxyaabi loo sameeyey waxaa ka mid ah deportation iyo admissibilityga. deportation waxaa lagu sameynayaa qof kasta oo fiisa waddanka ku yimid oo islamarkiina public charge noqday. waxaa lagu sameynayaa barnaamijka loogu talagalay in lagu deport gareeyo waddankiisa loogu celiyo. fiisa ayaad waddanka ku timid islamarkii dowladda ayaad caawimaad uga baahatay, guriga ayaad fariisatay ama incomekaagii ayaa kugu filnaabaa, cabitaan ayaa dowladda uga baahatay, dowladda assistancygeeda ayaad isticmaalaysaa ama caawimaadeeda, green card ayaad raadisay, no, waa lagu deport gareynaya weliba fiisahaaga xilligiisu marka u dhamaado. fiisa marka istaamka lagu dhuftay waqti ayuu leeyahay, waqtigaas dib 1 sano waa badanka. okay, ama green card ayaad haysatay ayaan dhahnay, markaad ayaan haysatay ama macnaha sanad 5 sano ayaad haysatay, citizenshipka ayaad doonatay ama apply gareysay, waa lagu reject gareynaya. mar walba ood soo apply gareyso haddaad weli public charge tahay, 2 sano inay fiirinayaan ayaan umalinayaa, sida ay la tahay waqtiga ay dib u fiirinayaan maana fiirin, laakiin 2 sano ee lasoo dhaafay oo kale, tusaale oo kale 2 sano oo lasoo dhaafo kale, haddii aad public charge ahayd oo kale, waxa waaye waa lagu reject gareynaya. marka waxa waaye hadii 5 sano aad joogtay oo public charge ahaan lagu soo reject gareynaya, waad improve garey kartaa isticmaalka assistancyga dowladda, waa iska dayn kartaa. okay,
ان تاس وا ديبورتيشن وقفكي ودن كمرانك جوغي ان شرعي انا وكو ديبورت غري كرا ان ودنكي ايا لاغا تخيلي كرا ان سيدو كلي ان قفكا ودنكا بنانك جوغي ادمسبيليتي دنكا ادمسبيليتي لا لو استعمالايا او اه ودن قفكي انو سوغيل كرا شقي اها marka labadan ayuu u sameeynaa qofka wadanka mareenka joogay oo public charge noqday oo fiisa soo galay oo green card heystay oo macnaheedu waxa la hayay raadinayay citizenship ka wuxuu consequence ga maawaq ku xumo karaa in la deport kare wadanka laga saaro sidoo kale qofka wadanka uu soo galay rabina waxa cawaaq ka wuxuu noqon karaa inuu yiraahdo yaa inaad misib oo calaash wadanka soo bakeli karti sharciyan inuu yiraahdo marka raayigu dhaqan gelaya qof kasta oo foreigner ayuu saameyn ku leeyahay aw aan calaash ku xuti ahayn qofka Soomaaliga Soomaali American ka hoostii shirk heesta ee saameyn kuma leh oo aan Soomaali American wax ka soo American qofka American saameyn kuma leh laakiin qofka American ka qof ma keenin kara marka soo public charge soo aashna soo waan ku fiirnaa marka adigu public charge hadii aad noqoto oo aad tahay qof foreigner ah ee uu ku sameynayo ama wadanka laga tarxiilo ama wadanka aan kugu diido adiga qof banaanka wadanka jooga public charge ma noqon karo assistant dowlad ma qaadan karo laakiin qofka aad ka dhiganeyso ku caawinaya oo calaash wadanka aad ugu maaneyso oo caawimaad ku siinaya aad iska ilaalinaysa barnaamijka waxa laga yaabaa inuu xayaab badan ka tagtagay ama aan hilmaamay insha Allah hadii ilaahay ma wixii kale soo kordha waan dib dhig karay doonaa hadii ilaahay ma guud ahaan sharciyada wadanka mareykanka oo sameynaya socdaalka oo annaga haddan Soomaalinahay aadno sameynaya iyo wax kasta oo maxnaan xalay asleeyahay asxaabta waad ugu faa'iideyn kartaa khayr badan ayaan idin jeenayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh